gaar maaha aadamaha oo dhan baa qawaaniintaasi u qabanaya mu'minku u qabanaya kaafirkana waa qabanaya qaanuunkaasi saalixa qofka wanaagsan buu qaban caasigana wuu qabanaya qofku isaga oo wadar ahoo keliga ah ayuu ku qaban isagoo majmuuco ahoo qoys iyo family iyo dawlad ahna waa qaban waa sunan cid si gaar ah kalgacayl gooniya qawaaniintaasi uma hayso cid si gaar loo koolkoolinayaa ma jirto qaanuunkaasi cidduu qabto waa qabsoomay cidda uu ku dulfulo waa lagu dulfulinayaa cidda qaanuunkaa ka badbaada ee jidkii ilaahay ugu talagalay lagaga badbaadayay la timaadana waa ka badbaadaysaa qawaaniintaa waxaa ka mida qaanuun la yidhaahdo sunnatu tadaafuci sunnat attadaafuc ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa inoogu sheegay fahal yanduruuna ilaa sunnatu alawwaliin فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا قانونك إلهي وعقف عقف ما يشاء ظلمره عد الله لا عد كله حين كرتم له يهودي مدينة جوكتيبا يقعوا مسلمين تضريا أيها وحي الأهذين نحن أبناء الله وأحباؤه ubadkii ilaahay iyo kuwii ilaahay si gaar u jeclaadaan oo annagu nahay bay yiraahdeen jannadana kaliya yaa galayna bay yiraahdeen nasaaradii baa maqashay markaas iyaguna ka daba dhawaaqeen janno kaliya galayna bay yiraahdeen nasaaradiina waa kristankii muslimiintii baa maqashay iyaguna ficil baa qabtay ilaa nin weyn oo bilaa ficil heenin ma aha markaas ay yiraahdeen والله أنا يهودينا جلين كريستانا جلين كل جاي جلين نبي يراهدين ماشى جنة الله يرى لا شك إن الدين عند الله الإسلام إلهي أكتي وحكلي جنة الله وقال ودين الإسلام كقرآن بإلهي كيو مسلمين تأرن كاشيك كل جو جنة إنه جليانا وعنب لكن إلهي وحود دوني صحابة النبي محمد للجوك تحليانا صلى الله عليه وسلم دروسين وبره innaga oo gadaashoodna midna darsigaas inuu inoo yaalo ilaa yawm alqiyaamah markaas waxa la yiri war bahashu sheegasho ma aha magac ma aha aabaha iyo isirkan ka soo jeeda sida aha ma aha laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal qaanuun bay noqotay war janna amal baa lagu galaa iyo iimaan qalbigaaga daga iimaan qalbigaaga daga iyo acmaashii jannada lagu galay oo laga helo si aan marka lama oran kristaan ma galayo yahuudi ma galayo muslimiin ma galay lama orane ilaahay qaanuun wuxuu dhigay jannada lagu galo wuxuu yiri mu'min cidii la ah amal saalix ahna la timaada ayaa jidka qaadanaya at-tadaafu in la isriixriixo xaqa iyo baatilku إنه لولا إنه كدحية يدنا سنة كونية ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين إلهي وحوله سبحانه ولولا دفع الله قراءة لا جرتوك أخرى قراءة يدنا سبعية ولولا دفاع الله دفع الدفاع بوالغو أخري ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض هدي إلهي آدمها حق إيا باطل كوذا دحذوذ اللولني هدانو كدحين لهين لفسدت الأرض تصالي وهدو ما أنت مسلم كو سريو كتاب كي قرآن كي سريو سنة النبي محمد سريو قال ملك كدنا ماذو محينو كقبل لهين دوك maxaa laga qaban lahaa sababta hawshii dhamaatayba dhanka kale ka soo qaad haddii muslim cagta la mariyo diinta islaamka la aaso sunnadii nabi maxamed god lagu rido dhulka keligii gaal u soo hadho ha adduunku u sii jiri lahaa soo ilaahay bari horeba cawda uma goyn lahayn subxaanahu wa tacaala idan
sii jiritaanka adduunku uu sii jiro ayaa waxa markhaati ay ka tahay inay labadaasi ku looltamayaan xaq mu'miniin baa wada baatil gaala iyo inta ag joogta ayaa wada tusaale kale oo maanta haddii baatilku yar murqaweyn yahay tilmaantiisu sarrayso dhawaaqiisu dheer yahay meel dheer laga arkayo macnaheedu ma waxa weeyaan ilaahay baa baatilka jecel miyay macnaheedu tahay xaashaa lillaah cagsiga haddii maanta islaamku gurguuranayo taag iyo tamar yar yahay gacanku gabbad yahay isaga laftiisu isdhowrayo wada nabar midhanah meeshaa taabatidba uu ka damqanayo macnaheedu ma waxay tahay ilaahay xaqa waa necab yaho waa ka soo horjeedaa xaashaa lillaah baatilkaa durkay ee meel dheer gaadhay heer uu u murqa sheegto xaqii uu gaadhay macnaheedu waxa weeye dadkii baatilkaa waday ayaa ka dheereeyey oo ka tamar badiyey oo ka raganimo baday intii xaqa waday waa ku dhacatay aan kuugu celiyo ilaahay baatil ma jecla inna allaaha laa yardaa licibaadihi alkufr ilaahay addoomihiisa gaalnimada uma ogolo faxshaa iyo munkarna ilaahay waa inaga reebay ee baatilka dad baa u soo jeeda hadh iyo habeen oo jaamacada u qoray waan ka sheekayni oo buugaag alifa oo filima sameeya oo haddii eebbu ku royo ciidan leh oo dhegadhegayn leh oo indhaindhayn leh oo da shaqaysanaya dee dawa kaa durkay durkay kitaabkii iyo sunnadii iyo kutubtiina dee rag baa waday dee kitaabka iyo sunnadu mushkiladda ma aha mushkiladdu waa halkee markaa soo imaad fahmin waxaan ku qaadanayaa ii markhaati ah dhawaaqii cumar bn alkhataab radia allaahu canhu wa ardaah allaahumma innii acuudu bika min jaladi alfaajiri wa cajza athiqati ilaahayoo waxaan kaa magan galay buu yidhi cumar bn alkhataab faajir soo faajir garan maysid faajirnimadiisa haliyey ku ah allaahu akbar oo fariid ku ah oon qarsanaynin oon xumihiisii qarsanayn oon baatilkii qarsanaynin faafinaya allaahumma buu yidhi cumar ilaahow adaan kaa magan galay jalad alfaajir xumihiisii fariid ku ah maxaa ag yaalla allaahumma innii acuudu bika cajza hiqa kii kitaabka iyo sunnada hayey diinta iyo wanaagga hayey oo daciif ah kaana ilaahu adaan kaa magan galay buu subxaanahu wa tacaala idan markaa lowlankani waa lowlan ilaa abadi jirahaya wuxuu kadaalika ilaahay inoo sheegay inuu ku bilaabmayo lowlankani muran jadal wamaa nursulu lmursaliina ilaa mubashiriina wamunhiriin ambiyada ilaahay waxaan u soo diraa unbuu yidhi ilaahay inay janno idinku bishaareeyaan naarna inay idinka digaan waa hawsha ambiyada ilaahay ducaadduna hawshaa unbay qaban ilaa yowma alqiyaama war jidkaa jannaa lagu galaa ciddii raacaysa war hoy jidkaana naar baa lagu galaa ciddii maxay tolle raacaysa wamaa nursulu lmursaliin ambiyada ilaahay umaan soo dirin buu yidhi ilaahay inay hawshaa keliya qabtaan mooyaane mubashiriina wa mundiriin war jidkaa waa lagu liibaanay hortiin baa la maray salaad iyo soon iyo xaj iyo taqwo iyo dikri iyo cabsi ilaahay raqbad iyo rahbe iyo tawba iyo awbaba waa leeyahay jannaa lagu galaa waa jidkaasi waa gaalnimo iyo macsiyo iyo bidca iyo khilaaf iyo umuur xuna ha la iska ilaaliyo naar baa lagu galaaye muxuu yidhi allah wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaaili wayujaadilu waa ficil mudaaric yadullu cala alistimraar kuwii horena waa jidaaleeyeen ilaa yowma alqiyaamana waa murmayaan ma istaagayo wajaadalu aladiina kafaruu ma odhan wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaaili duulkii baatilka hor kacahayey baatilkoodii waa ku adag yihiinoo weliba waa ku murmayaan buu yidhi allah subxaanahu wa tacaala maxay u murmayaan liyudxiduu bihi alxaq waxa ay u murmayaan buu yidhi maalinba aqoontaa ay u kobcinayaan oo u murmayaan xaqa bay rabaan inay ku buriyaan ay ku zuuliyaan wattakhaduu
aayaatii wamaa undiruu huzuwa waxay ka yeeleen buu yidhi aayadahaygii qur-aankii iyo sunnadii wamaa undiruu wixii looga digay wayba ku jeejeesayaan buu yidhi allah subxaanahu wa tacaala waxa kaluu inoo sheegay ilaahay markuu qaanuunkaa tadaafuca inooga warramayey murankaa inay dhaafi doonto oo wuxuu yidhi walaqad arsalnaa ilaa hamuuda akhaahum saalixan muxuu nebiyullaahi saalix qaban an icbudu allaaha war hoy ilaahay caabuda maxay sameeyeen faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun almukhaasama jadalkii maxaa ku xigaya almukhaasama waa la iscolaadinayaa indhahaa la isku gubayaa afkaa laga xumbaynayaa wejigaa la isku dabayaa fartaa la isku fiiqayaa mukhaasama ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa ilaa hamuud waxaan u diray akhaahum walaalkood saalixow maxaad ku tidhaahdaa an icbudu allaaha war tawxiidkii iyo iimaankii horta ha laydinka helo kelmaddaa markuu yidhi reer hamuud maxay noqdeen faidaa hum fariiqaani laba kooxood bay noqdeenoo yakhtasimuuna midkoodba ka kale khusuuma colaad dood ka dhalatay awgeed mukhaasama ayaa ka dhalatay buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo sii wada allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay wajaadaluu bilbaaطili liyudxiduu bihi alxaqa waa isla aayaddii la macno tahay waxay ku murmayaan baaطil bay ku murmayaan baaطilkaa la qurxinayaa qofna odhan maayo khamriga waa maxay tole shay qurux badan laakiin macno kalea loo yeelayaa sharaabku xuuliya waan ka sheekayn doonaa haddii lahayd zinada cidina toos ha loogu dhaca la odhan maayo macno kale ayaa loo yeelaya xijaabkoo gabdhaha laga dhigaa la odhan maayo maxay tole xijaabka in layska dhigaa waa fiican yahay macno kale kelmad kaloo lagu qurxiyo dee ayaa loo yeelayaa wajaadaluu bilbaaطili baaطilkaa lagu mujaadalaynaya horena waa ugu mujaadaleeyeen ilaa yowma alqiyaamana waa ku mujaadalaynahayaan liyudxiduu bihi alxaq faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab markay ku murmeen buu yidhi xaqa inay la dagaalamaan labadii fariiqaani mukhaasamadii waa halkeedii laakiin tii ilaahayna ha iloobina wuxuu yidhi faakhadtuhum kuwii baaطilka waday waan qabtay buu yidhi allah fakayfa kaana ciqaab rasuulullaahina wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in allaale intuu doono baaطilku ha bararo bararkana cudurkaa keena ha naaxo odhan maayo laanna naaxitaanku waa caafimaad laakiin ha bararo keliyaha xanuunaya hadduu doono ile baaطilkay leen markaas u bararay intuu doono baaطilku ha bararo ilaahay wuxuu nebi maxamed wuxuu xadiis saxiixa inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam xaqun cala allaahi tacaala anlaa yartafica shayun fi اddunya ilaa wadacahu allahu caza wajal ilaahay xaq bay ku tahay saa isku waajibiyey inaanu baaطili intuu faafo oo u bararo uu sarreen ilaa uu ilaahay hoos uu u soo dhigo nebi maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam halkaasaa waxaan uga gudbaynaa markaa haddaan ka baxo doodan iyo murankan iyo gaal iyo muslin iyo sunno iyo bidca iyo waxani inay tahay qaanuun ilaahiya inay tahay markaan ka baxo warba halkan duulimaad kale leeyahay maskaxdaa lagu soo duulay la leeyahay muxuu yahay horta ummaddii nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahlu sunna ah ilaahay wuxuu ugu sheegay inay yihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah ilaahay baa ina siiyey horta taas ha dhayalsanin hana isquursan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maanta dhulka korkiisa cid laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullaahi lehi haddii aanay jirin dhulka korkiisaba cidiba kuma sii dul noolaan lahayn laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalq nebi maxamed baa laga hayaa waa xadiis saxiixa yowma alqiyaamuhu waxa uu dadka ku dul dhacaa dadka xun ee ashraarta ahoo keliyoo dhulka ku nool oo mu'miniintii maxaa helay intaanu yowma alqiyaamuhu dhicin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi ilaahay wuxuu u soo diraa riixun tayiba dabeel caafimaad qabta markaasay qabataa jamiica arwaaxa almu'miniin
man qaala laa ilaaha ila allah muxammadu rasuulullaahi neefta iyo dabeeshaas ayaa qabata ruuxiisa yaa dhulka ku soo hadha gaal mar hadduu dhulka gaal ku sii hadhay sii joogitaankiisa ilaahay agtiisa qiimo kuma laha joogitaanka aad nooshahay jiritaanka aad jirtay aad ku dhex tukanaysid dhulka korkiisa mu'minku ayuu ilaahay dhulka subxaanahu wa tacaala uu ku xafidaa qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa iyo kii 20aad ayna dhaafay laba qarniyo waxay ahaayeen mustalaxani termigan alghazw alfikrigu uu aad ugu soo ziyaaday wadannada muslimiinta dood weyn baana ka dhacday ninkan muslimka ahee cilmigan sociologiga odayga u ahaayee taariikhdana aadka u akhriyay ibnu khalduun raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu qorayo maanta lagaga wadabadayday wuxuu yidhi marka lowlani dhaco ilaan waa la kala badiyaaye soo lama kala badinayo marka la kala badiyo buu yidhi qofka laga badiyaa wuxuu had iyo jeer isku eekaysiiyaa ka badiyey wadannada muslimiintana labadii qarnay saddexdii qarnay ugu dambeeyey cagtaa la geliyey cagta ama ha noqoto ciidan siyaasad dhaqaale kala dambayn midnimo waxa laala wixii xoog lagu lahaan lahaayoo dhan muslimiinta waa laga takhallusay markaasay muslimiintu si ay isku yeelaan haddaba inay soo baraarugaan ayaa waxay yidhaahdeen war maxaynu samaynaa kitaabkoodu dib ugumay noqona in badanoo ka midihi ilaan waa laga shaqeeyeye waxay yidhaahdeen war haddaba maadaam yurub ina gumaysatay oo ina laga xoog batay oo dhulkeennii la qabsaday sidooda haynu isku ekaysiinna hadda waynu horu mari doonnaaye qarnigii 18aad dhammaadkiisii ayaa nin qaahira ka talin jiray khideewa ismaaciil la yidhaayo reer maxamed cali boqortooyadii maxamed cali ka soo jeeda ayaa wuxuu faransiiska u diray culamo azhar wax ka dhigan jirtay koofiyadihii xidhan cascasaa cimaamada xidhan ayaa baariis loo diray madiinatu nuur magaaladii iftiinka wadaad yaroo qaahire ka yimido roodhi yar u duuban tahay halkan iyaroo subagana sita ayaa baariis la geeyey markaasaa jaamacaddii soorboon lagu dhex tuuray markaasaa falaasifadii faransiisku yidhahdeen soo fadhiista haddaba waxbaannu idiin dhigaynaaye markaasaa qur'aankii la kiritisaas gareeyey sunnadii la kiritisaas gareeyey af carabigii wax laga sheegay raggii tegey iyagoo ashariyiinoo cimaamada xidhan cimaamadihiibay iska soo saareen khamiisyadiibay iska soo saareen mid walba xabad yaroo faransiisuu soo guursaday bahaltaayoo dheer isagoo ku xidhan buu nin walba soo noqday abu rifaacata tahtaawi taaha xuseen maxamed xuseenayn abu kamaal abulmajid qaasib amiin ninkii qoray taxriirulmar'a qarnigii 18aad faransiiskaa laga soo noqday xataa sheekh waxaa ku jira ninkii maxamed cabdi lo odhan jiray masriga ahaa ee intuu baariis tegey nadaafaddii iyo kala dambayntii iyo tareennadii iyo jaamacadihii iyo dharka nadiifta la xidhay iyo kafeeyada la cabbe ee kafeega nadiifta ah soo xasuustay qaahiruu ka yimid oo dekana markaasaa kelmaddii ugu horraysay wuxuu yidhi waxaan ka imid dad muslimiinah laakiin islaam aan haysan waxaan u imid buu yidhi dad aan muslimiin ahayn laakiin islaamka haysta wuu dawakhay wuxuu baashu halkanayba taallaaba markaad halkan timaadeen miyaadaan xoogaa idinkuba hoosta wax iska odhan markaynu meelahan nimidaynu waxaan aragnay miyaadaan is odhan arbeeshii yareeda imtixaankaynu joognay sawtan halkan okay ah markaad dhakhaatiirta geshida jaamacadaha geshida kala dambaynta iyo xushmada iyo maamulka markaad aragtid xataa afka haddaanad ka odhan soo hoosta kama tiraahad iga walleetan iyo taas isku mid maaha waxaa la yidhahdaa af carabiga imbihaar waxaagii baad quursanaysaa taadii hoosaad quursanaysaa markaasaa waxaad doonaysaa wax allaala wixii adiga taadii hore ku xasuusinayo idil ayaad nacaysaa xataa haragga haddaad iska saari kartid dumarka qaar baaba iska saare haddaad iska saari kartid haragga kaana waad iska saari lahayd si aadanad wax allaala wixii waxaad ahayd ku xasuusiya aanad u soo xasuusanin halkee lagu looltamayaa ma batrool baa laysku haystaa ma dahab baa laysku haystaa ma badaha badmaraynka biyaha laysku haystaa ma dahabka dhulkaaga ma yuraniyumkaaga
حالك وفلي أنت بترول لا ذهيبة ودنا المسلمين تروح بترول منكم هذا كجرا أردني ورشة كلية كوك عيان بمالها بترول كمية عبدي سوي لقى يبسد ما هو ورشدها اللي جاية معها وحلا وح خيرات لك كجرا ورشد أتكون مع مشيد بملي هذا والمحد مالك لك الدوني markaynu ku soo ihraamna xajka markaynu tagayna labada mare cadcad ayaa China inoo soo sameeyaa soo meedan arag meedan China iyo meedan Taiwan cimaamadaha aynu wada xoranahay oo meedan bay hoosta kaga wada qoray Switzerland baa sameysay oo cimaamadeenu salaada Allahu akbar ku leenahay wa salaadihii baynu Switzerland wada xoranahay shaararkii baynu wada made of China wada xoranahay حرمكي يا حجك لبيك اللهم لبيك بركينو لين هاي بهوستا كو قرنتahay labada mare cadcadaynu ku xajiina China soo armeenu sameeysan kari weeyna laba maro cadcadaynu ku xajino ummad halka maraysa oo wax allaala wax walba inay dibad ka keento maxay tooda u diyaar ah intaas oo dhan laga malaha marka meesha ugu muhiimsan ee lawlanku ka socda waa maskaxdaada waa halkaas انت لاagtaa gebigoodu baag nin Japanese oo engineer noogu yimid Hargeysa jaamacada wax ka dhigdhignaayo rag iska celiya nagu jirta waxa nin baa noo yimid professor oo wax noo sheeg baan ku sabab ciyalka wax ugu dhigtaanba markaasaan ardaydii dadkii wax weydiinay baan ku jirno waxaan ku niri Japan hadaa tihiin maxaad haysataan natural resource maxaad haysataan ma diamond ba ma dahab ba ma bir ba maxaad haysataan id leedii wax allaala wax natural resource ba malihin buu nagu yiri professorka wada soo idin adduunkii haysta baan ku niraahdaa maxaad ku haysataan de maxaad ku qabsateen halkaas intuu gacanta madaxa saa ugu qabtay ayuu yiri ceelkayga anaga waa kan buu yiri kan baanu qodnaa buu yiri ceelka idinku batrooli waxbaad qootaan buu annaga qof kasta oo Japanese maskaxdiisa noo ceelo buu ceel batroola halkaas aanu ka soo saarnaa buu afkaarta iyo aqoonta asana adduunku qabsanaa halka lawlanka marka waxa weeye muslimka qalbigiisa iyo aqligiisa in la dago cidina kuma oranaysa gaal dhaqo cidina ku oran maysa nabi maxamed ka sheegay sallallahu alayhi wasallam adigoo tukanayo oo soomayo oo salaadaya ayaad hoosta haddana iyagii ka jeceshay eegada subhaanak hadda waxa xajka joogay labbayk allahumma ku guraya ee ka quraan badan haduu doono haddana sidii ninkii qaasim ee Hargeysa ka gabiyay waxaad moodaa buu adaf Soomaaliga ma aqaana waxaad moodaa buu yiri kaarkii aan diray buu yiri ninkii ugu dambeeyay bari saab Hargeysa ka noqdo baa kaar la oran jiray kaan diray iyo ka daarta galay buu yiri waxba uma kala duwana dushuunba kana waa madow yahay bulkaasina waa cad yahay lixdankii buu mooday xorriyadii inuu qaatay markii Afrika been loo sheego la yiri xor baad noqonaysaa meen xorowni yaa inaynu xorowni way naga daaleyno waxa yiraahdeen adeerayaal haynu iskaga tagno deedna qaar inaga mido iyagu ay barbaarsadeenna way naga tageen korna remote kaas ay naga bilaabeen yaa ku yiri xor baynu qaadanaa xorna baynu qaadanaa ilaa maanta konton kaasanno meelo fara badan ay ka soo duushay leeyahay oo batii hore ma ku noqonaa غزوة فكره قرني سجال تبرات بو بلا بدولمات كمسكحه مي إلا وحب بلا بعث الرسالة رسالة دين محمد مركي صوب بعد صلاة ما لم بوجبه لكن ما لم بوجبه قاعدنا ميان النبي محمد صلى الله عليه وسلم لفتيسة على مد سؤال ما لا صارن سدتك مسلمين تلاقت ذي النبي لاقت ذي النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون يا أنا مسكح دقال هذا هيد وقالوا وحي هذين يا أيها الذي وركاغنا وها نزل عليه الذكر حسك كركيس للدجيو إنك لمجنون هر قريش بال الله من والا بين الراعي صلى الله عليه وسلم ودولمات مسكحات وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب وعجبوا يا بيهن قريشي أن جاءهم منذر منهم ما إنك أيقانين إن أيديس أيقانين إن أبتغيس أيقانين أبتغيس أيقانين
bani cumuuma wa bani khu'uula labadaba waa u yaqaaneen ma ninkaasaa maanta waxna baraya bay yidhaahdeen وقال الكافرون هذا ساحر كذاب مجنون ساحر كذاب ودلن يردي با مسكخدودا لا خديا سي ان نبي محمد ودغيس صلى الله عليه وسلم ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون ان هذا قران كريم الا افك وي وبين ابور isaga been abuurtay duul kale inuu arkaynina habeenkiina wax u soo qorqoraan oo intani waa been abuur marka intaas oo dhan ay yiraahdeen ifk iyo saaxir iyo majnuun ay nabiga ku yiraahdeen sallallahu alayhi wasallam ayaa waxay noqotay inay quraysh oo dhani iyo jasiiratul arab oo dhan hoos la iskugu dhigo la yiraahdo makka waxa ka soo baxay nin nabinimo sheegtay laakiin hadal macaan oo dadka qancin kara iska ilaaliya yaanu idin sixrina waa saaxire saxaabadii waaweynaa markii dambe kamidoo gabaya ahaa oo caaqil ahaa iyo nabadoon ahaa reerkiisa horjooga u ahaa ayaa markuu maka soo kor istaagay biir waxaan jartay biir qutb kursufa suuf ayaan dhagaha isaga jufay biir labada dhigood si aanan ninka aanan u maqal markaasaan soo ag istaagay biir nabiga sallallahu alayhi wasallam meel quraan ku akhrinay ummadii wax u sheegaya labada dhagoodna suuf baan iskaga soo xidhay biir si aanan u maqal waqaalu la tasma'u لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وقالوا وحا اسكو دردارمين لا تسمعوا لهذا القرآن هكذا يسرين القرآن كالنبي صلى الله عليه وسلم هدو إذا كدوا الأخريانا والغوا فيه كو أفوف أو كو قايلية سأنا تتكر أنا أولا يسرين القرآن والقرآن كان معان يقولون وعرب ويفهم دونان قلبي قوذو دقي دونان jirkooda ka dubaaxin indhahooda ka ilmayni nabigay raaci maxaynu sameeyna sallallahu alayhi iyaga iyo quraanka haynu dhigna maxay xaajis si aan u maqalba ninkii markaan arkay buu yiri ayaan dhagihii ka saaray buu yiri labadii suuf ana isla hadlay buu yiri war miyaanad nin weyn ahayn maya waata war miyaanad gabaya ahayn gabayaabaata war horjooga reer miyaanad ahayn maya horjoog reer dhanbaan ahayn warda ninkan ilaa kaama adka wuxuu sheegayaa hadduu dhab yahayna raac hadduu qalad yahayna waad ka tegiye bal horta dhagayso sidii baan ku imid buu yiri quraankii nabigu igu akhriyay baa qalbigayga degay buu sallallahu alayhi wasallam intaana ku iman buu yiri waxaan ahaa buu yiri adduunkaadaan kugu nabcaa imika markaan ku maqlayna adduunkaadaan ku jecelahay mudiyadaka ubaayicka argacanta ii soo taag buu yiri ahd iyo ballahan kula galay intaan noolahay inaan agtaada inaan joogo ballan baan kula galahayaa idan نبي محمد صلى الله عليه وسلم أي كبلابت رسول الله تيسي مركا أي تمد غزو الفكر ما استاجن واتي المسلمين تدحوا الخلاف كل لقبلابة عبد الله بن سبع نك يقولون كان شيعة امتحان كان ينقول سميه كوحدي الباطنية لسميه ميمون بن القداح من لورنجرو دولتي غير بني عباس سميه فرقة باطنية مركز بالدولة باطنية هي الفاطمية لورنجي لبدا قرني وحكبدا المسلمين تأطهلسي وح الله لوحي أهل السنة والجماعة كبوقي دوني إني بدعذو فافتو سنة وآيراتو غزو فكريوها أو جرينها قرنجي طبنادي ميلاديها تاريخ دو مركز هيد بقول يلحية سقاشنكي إلا لقاري بقول تاريخ دو مركز هيد كن يلحية سقاشنكي إلا كن يلا وبقول يكوبي سقاشنكي ولا بقرني وحي نقصو دولي يربى مسلمين تقصو دوشي لا بقرني بي هايستين مسجد الأقصى لا بقرني أي هايستين يجو آمين سنة إن الدين تا كريستان كمسجد الأقصى يجو هجان كذا إليهين مسلمين بدن بين لجلاي waxyaabaha ilaahay uu kiciye laba nin buu u kiciyay inay inaga qaadaan qolooyinka Yurubiyaanka inagu soo duulay nin waxa la oran jiray Maxamuud Zinki Turki buu ahaa Turki ninna Salaaxidiin al-Ayyubi buu ahaa Kurdi buu ahaa islaamkan inaanay carabi kaligeed sheeganaynin ha islaamkan inaanay carab u khaas u ahayn ninka Turkiga buu ahaa Maxamuud Zinki buu ahaa isaga la dagaalamay Yurubiyaanka
nin kurdida maanta soo maqashan kurdida imtixaanka kurdidaas waa salaaxidiin ayuubi haysna labadaa nin buu ilaahay muslimiinta u soo saaray labadaa nin baa yurub ka kiciyey dhulkii muslimiinta ahaa markay naga kacayeen boqorkii faransiiska oo la oran jiray Louis التاسع ayaa magaalo yaroo Masar ku taalo la yiraahdo Al-Mansuura dadkii la qafaashay buu ku jiray muslimiintii baa soo qafaashay waa la xiray Louis waa la xiray muslimiintii sidii la qafaashay baa loogu talagalo waa la boqor ahaan baa loo dhaqmay islaamkii buu dhageeyay Louis isagoo xiran waa la sii daayo faransiiskii baa lagu celiyay Louis baa tale ka tagay haddaba waa meesha duulimaadka maskaxeed labada qarni ee ugu dambeeyay halkay ka bilaabmeen Louis wuxuu ku taliyay wuxuu yiri in badan baynu muslimiinta dagaal foolka foolo oo seef iyo qoriyo la dagaalanay waynu ka badin kari weyne maxaynu sameeynaa buu yiri Louis maskaxdooda haynu degna buu yiri maanta wixii ka dambeeya dad fara badan oo iyaga kamidana haynu cid ku lahaano baaqaqeena iyo aragtideena iyo fikirkeennana ha lagu dhex arka iyagoon is ogeyn ha inoo eekaadaan waa meesha ka bilaabatay waxa la yiraahdo al-ghazw al-fikri halkaas ka bilaabatay marka waa markay bilaabeen maxay awal waxay nagu soo qaadi jireen dagaallo hadda maxay bilaabeen labada qarni ee ugu dambeeyay uma baahnin bay yiraahdeen dagaal in lagu qaado dadka afkoodaynu baranaynaa af carabigii baa la bartay afkii Iiraan ee Farisiinta ay barteen waa Yurubiyaanki afkii Turkiga la bartay Hargeysa waxaan ku arkay hadda nin Jarmala oo PhD ku qaatay af Soomaaliga indhahayga san saaray af Soomaaligu la murmaya oo gabayadii Soomaalida oo dhan wada xafisan waa Jarmal maaha passport Jarmal oo haysta waa Jarmalka taqaanay pure Germany hadda indhahayga san saaray har maxaa ku kalifay baan ku anagu tamaabanu ka cararno xaqiina baanu nimido baasabooradiina baanu haysanayo tan cid naga kiraysataan u doondoonaynaay xad afkeeda ku fashay markaas wuxuu yiri waxaan doonayaa buu yiri inaan noqdo dadka kala taliya dawladda Jarmalka markay u baahato arin Soomaali khusaysa aniga doonayaa buu yiri inaan talo dhowr maalmood kadibna gabadh baa ii timid iyadna PhD ku diyaarinaysa gabdhaha Soomaaliyeed iyadna Ingiriiska ka timid Oxford University bay ka socotay waxa yiraahdeen marka wax damboon u baahanahay waa laba qarni ka hor af carabigan baranaynaa quraankan baranaynaa axaadiistan baranaynaa Helsinki barigaan joogi jiray ayaa kulliyad faculty college lagu barto aqoonta Afrika ayaan tagtagi jiray buugaag af carabiga taalay library-ga waxa haysta nin finisher oo gadheer leh ninkaas buugaagta ay amaahin jiray waa 9aadkii 20 sano ka hor ninkii baan la sheekaystay maalin laba kelmadood buu ninkaas iigu yiri ma ilooban taa noolahay horta wuxuu iigu yiri PhD baan sitaabay iigu afafkan PhD ku sitaabay ma sha Allah baa ku af carabigan bartay iigu yiri yaa af carabigan bartay waliba afkaan bartay yiri Jordan lahjada accentka Jordan ayaan PhD ku qaatay 22 sanaan qabaa'ilka Jordan deganaa buu oo afkoodii soo bartay imika jaamacadda Helsinki baan joogaa buu yiri hormaxa Jordan ka doontay baa ku raadeer waan u baahanahay buu inaanu aqoontiina baranno mid labaad buu igu daray wuxuu yiri Soomaalidiina soo qaxay ee Finland iyo Scandinavia-da yimid buu igu yiri ma noqonaysaan waxay ahayd 1992 ma noqonaysaan buu yiri halkan aad joogaysaan ubadkiinuna halkan ay joogayaan buu igu yiri ma ilaahay baad nooga timid baan ku waan iska noqon bariga waan jubbaysnay wadaadadii waxaan ku jiray laha dadka hal celiyada subhanaka halkee loo celinaya wuxuu yiri ninna magaalo wacay buu yiri adiguna joog nin magaalo wacay adiguna joog noqda annaba siyar joogayaa hasbunallahu wa ni'mal wakiil ma noqonaysaan buu yiri waxaad samaysaan buu yiri afkiinu yaanu idin kallumin af Soomaaligu yaanu idin kallumin buu yiri
waxa keliya ee haddaad aabbayaal iyo hooyooyin tihiin cilaaqadda idinka iyo ubadkiinna idinka dhaxaysaa buu yidhi number 1 waa language waa afkiinna buu yidhi wax allaala waxaad halkaa ugu timaadeen turjuma buu yidhi inta baraf iyo inta geedad iyo inta loox iyo inta miis iyo inta aqoonee finishkaad ugu timaadeen turjuma buu yidhi af soomaali u turjuma afkiina hawaayina buu yidhi haddaad afkiina weydaanoo aad ka tagtaan buu yidhi kelmaddaas igu yidhi finish madmadow unbaad noqon doontaan buu igu yidhi markaasaan la kaftamaan ku yidhi anaga afka waxaa nagaga daran baan ku yidhi diinta muslimiin baanu annagu nahay intuu farta ku fiiqay turki meel yar kuwaasiba muslimiin bay ahaayeen buu yidhi 150 sano ka hor bay helisiinka soo galeen oo waddankii ugu horreeyay la galo ayay Finland ahayd 150 sano Tataaristaan oo dhan baa u soo qaxday beriga annagu haddaanu Soomaalilahay aanu tagnay Finland gebigooduba waxay ahaayeen 1500 oo qof oo Tataariya finishkay ka guursadeen masaajidadii ay aabbayaashood dhiseenna ubadkii yaraaba dib u iibin jiray oo kalaabiya wax ka maxay ay ka dhigi jiray subxaanallahi alcaliy alqadiir wa atuubu ilayh waxaan xasuustaa markii aan halkaa aan joogay dhakhtar yar baan caafimaadkan wax ka yar barbartayo dhakhtar baan tegey meesha elderly home-ka carruurta lagu hayo dadka waaweyn lagu hayo markaa islaamo waaweyn baad habeenkii aad cuntay wax siisiinaysaa soo maha markaasaan hoosta ku yar odhan jiray markay dhakhaatiirtu iga tagaan islaamuhuna waa da'e war laa ilaaha illa allah dhah intaan finish ugu sheego xataa islaanta weyne finishka xataa kuwa kale intaan dhakhaatiirta iska yar ilaaliya odhan jiray sanoka eeyala yumallah mutahan onallah ya muhammadun hanen profetaya taaraaska yaa meesha lagaa mustaafirine bal intaa yar baan islaa u sii dhiibo saan midba mideen ugu akhrinaya marba habeenkii mideen ugu sheegayey ayuunba islaanay intay khaanad furtay bay kitaab quraana soo saartay ma olan muslim baan ahay bay tiraano hada muslim baan ahayo ilaa waa caruurtii tataarka caruurteeda ka yimaadeen halka ay maxay tolay keenay afku waa muhiim waxyaabaha ummadaha lagu kala bedelo weey ninka Faransiiski muxuu yiri wuxuu yiri waryaaraheen dadkan maskaxdooda han diraaseen afkoodana han baranno haddaan idin sheega ka warrama kitaabka maanta lagu baaro alphabetic lagu baaro axaadiista nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam nin mustashriqo gaala qoray معجم الحديث كنبوي جاء وذا الآن قريس أنو أولنا مجرو معجم كالفابيتك اللي قبارة آياتها قرآن كان وحى قري جرمن قال كور أريك سيدرن خوشة نكي هتلر لو رنجري جرمن كان هيستي أجار كان الدي وحو سمي ميوزيوم قرينا أنكو جرنا أو كلا وحو بلابي آياتها قرآن إنه آيات بسم الله الرحمن الرحيم وح الله لو حلقة يري أردن إنه خانت أفرو الحمد لله رب العالمين محل يري الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لحكن يلا بقول يدور يصدق كآيات أردن آيات أيو أروريين أي أفهمان كتاب القرآن كمحية دولة مسلمة سمي سمجرتو غير بني أمية ما سمين غير بني عباس ما سمين دولة عثمان كم ما سمينين جرمال كاسمية ومركي محي أقونتيني هي أي دراسينيين بريئين قميستين كتبتين ودن بالحظي حقا سامحيت لولا كعي محي نقربان مركا دولمات كمسكح محي ربان ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى وقابك الله اسكت قال لما قاب كمد إن هدي أبو كورو يهي مسكح هذا أذيقو اسكع عاصمات قبا إن مسكح هذا للدقو شان قضب لح قضب بان كغا بخي دونايو ii haray qaababka ay u isticmaalaan waxay isku dayaan tashwiih aqaa'id almuslimiin dhalinyarada barbaarta dhalinyarada yar iskuulada ayaa la bilaabaya aqeedadii muslimiinta calaamad su'aal in la geliyo manaahijtii la qoray ya manaahijta inoo qoray curriculumka waxbarashadii ay inoo qoray زويمر بوها نم بريتش وعد بوها ولا كأني قرن جيس دي تبنات لندن لقى كأني السودان بودجي دينا قاهرة دجي وحلا على وح كاريكولوم
wadannada carabtu ay wax ku dhigtaan oo idil Zuwaymar baa dhigay waxyaabuhu ku qorayna waxa kamid aha imikaynu maskaxdooda degaynaa tiim baa lagu celiyay imika tiim baa dib loo taabacaa meesha aan ka imidna imika UNESCO iyo UNICEF iyo UNDP iyo innal ladina kafaru iyo wax far badan de kuwaan baa curriculumka noo qoraa anaga nabika hadda tiraad waraadeer UNESCO baxay noo qori muslimiin baa u dhahay haanu haanu qoranno ha intaadan kacad inteedaan isgaarin qaar madmadow baa ka soo horeeya kacad maxay koodaan ma kuwii yaraabata kuwii xadka jiraata maad nagu dhex qarxide hormay ma qarxayna buug baynu ka hadlaynaa waa curriculum inagu aynu leenahay haynu qoranno UNESCO yani waxba inoo qorin hadday shilimaadina siinayso shilimaadka yar haynu ka qaadanno laakiin inagu haynu qoranno anaa garanaya ilmaha yar wuxuu u baahan yahay anaa garanaya anaa wax u dhiga waa dadkaygii anaa taariikhdooda aqaana awowgooda anaa aqaana dhulkay degan yihiin anaa aqaana baaxadda ku fadhiya anaa aqaana diintoodana anaa aqaandee philosophy of education wax la yiraahdo jira aqoontu ma aha waxaan tabuurada lagu qorayo ma aqoon kasto adduunka la dhigo philosophy baa ka dambaysa hadaa tahay leftist qolooyinka yasaarinta falsafad baa ka dambaysa hadaad liberal tahay falsafad baa ka dambaysa hadaa tahay maxay toolay qolooyinka leeda alwujuudi waxba aanad aaminsanayn atheism hadaa tahay falsafad baa ka dambaysa war physics iyo mathematics la dhigaya ma aha falsafad baa ka dambaysa war markaynu manaahijta aynu dhigayno falsafad islaamika falsafadeeni diinteeni islaamka haynu ku qorno waxan maxaynu doonaynaa inaynu soo saarno iyagu waxay rabaan inay soo saaraan citizen qaanuunka u hoggaansan adiguna quraanku wuxuu ku yiri citizen ma taqaanid wa anna hadhihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun adna waxa taa mu'min saalix ina soo saartid meel allaala hadaad boon ama baariis ama bakiin ama berbera ama baki meesha baydhaban ay ku dar meel allaala meesha doontid marka aad joogtid mu'min saalix aad rabtaa adigu idan juhdiga koowaad waxay galiyeen aqaaidka muslimiinta in tashwiih in la galiyo laba quraanka kariimka ah way diraasayeen wayna yaqaanaan aad bay inooga aqoon badan yihiin waxa yiraahdeen war qolooyinkani waxaan ay muslimiintu baa la yiri lafdhabarkooda iyo mishiinka istaara waa quraanka iyaga quraanka aynu kala fogeyna baa la yiri iyaga quraanka haynu kala fogeyno intii neemka Soomaaliya wax ku soo baratay بريجي كعان كينتي كهر ريسبة معلن كيدي جري قرانك حيسديبها دين حيسديبها دين تلقود جري معلن كف عربي قد جا محوها مدير روتيا هذا بكور تدخل روتيا دبعته وما هيصنّو حيسده قدام بيسال الجيا لعقته وغير بالصيا معلن يرو إسكليته أيها لو نجري معلم الديانة كفيسيكس يا إنجليش يا ماتماتكس كدقة ينا inaan dhalinyaro oo lacag badan la siinayo ubadkiiba maxaa lagu kicinayaa hadaa diinta dhigataan sida kaun baad wada dufan meelan ahaan doontaa hadaa dhigatid physics-ka waxa hadaa dhigatid sida kaas dhalaali doontaa maskaxda halkaas lagu kala dhaqaaqayaaba wadaadkii maxaa ku haray المنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع انت سأل يردك كتبت اسكا أخرستا انت لكن بريليانت كي أقونت الله هيدنا على سوق عطي سودان بالجية إنجليز كالجية قاهرة الجية 14 سنة كدي بالجوس عليه وأقون يهن وذات كنا والله ويا شركة بلوجيس قرآن كنا آخري لما تكيسنا ندعي انت وده حيس شقكم اللي هيد لكن قرآنك كفر مقاصود كنت تاكسريا إلا أنت عربو ما هيستابه دعاء أنا كنت تاكسريا وح كلام هي إلا أنا أنت وده حيس رجل كلام وتبهاشي إمساك كل هذا الشيء أفر بان هذا الشيء صدق حين موت يمد وداده آيات الإسلامتي إيه ومحب وغزو فكري لا يصي القرآن كينا لك الفوقي قرآن كي محو كسود دقي لغة عربي كسود دقي دت كني لغة عربي هلا كلا كحيالي الهدم هلا كلا كحيال جامعة بحرين كنت هالان تقي وبحرين ووطن عربيت وخليجة وجزيرة دي بروفيسور وفدي بانه بروفيسور كبا إنن بو نقدر إنن جامعة دنا تسطع أنت قيبو ذيك سميسنته
markaasay inantii nagu tiri afkee baan idinkula hadlaa markaasaanu faraxno carab baanu naqaanaa af carabiga noogu wad baanu nin wayna kaxaysayo markay noo dhegaysa bay tiri curriculumka taasay ku hadlaysaa عندما نكتب الكاريكولوم عندنا شباتر بعد شباتر عندنا سكاشن بعد سكاشن احنا بنعمل كوميونيكيشن بنعمل كوميونيكيشن احنا بنجمع شويه ايفالويشن وذا شعر هلka dambe ka wada intii yareed waxba waan ku oran kari weynayo deena yar bay baa hayda ninkii beesha haystay baan u tagnay waryaadeen baan ku niri war inantan sakaashin iyo chapter chapterkii bay tiri waa chapter sectionkii bay tiri waa sakaashin ma waxay garan weyday waa fasl iyo fusul bay inantaasi kala garan weyday af carabi fiican ay ku hadasho ninkii jaamacadda ugu weyneed ee Bahrain haystay wuxuu nagu yiri war waa la iskaga tagay af carabiga waxaana idinku ha ku khasaarin ee afkaas loo dhaqaaqay jaamacadiina af carabiga ka daayo af ingiriis umada wax ugu dhiga war ma adigoo xarameenkii joogo oo Bahrain joogo oo jasiiradii jooga waxa ku hadlaysaa baan war waa dib u dhac ba idinku yimaado waxa ha ku daalina qalbigii caalamka islaamiga af carabiga nacay oo iskaga tagay maxaa loo jeedaa af carabiga maxaa looga durkaya dadkan iyo quraanku haday isku banbaxaan oo af carabigu noolaado oo quluubta dadkan iyo aqligooda iyo quraanku haduu istaabto danabkii hore u kacay xilligii saxaabada danabkii baa kiciyay dadkan quraankiyo ilbaxnimadii bay dib u soo noolayn doonaan iyaga iyo quraanka hal kala fogeeyo tashwiih sunnada nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam mas'uul hal galiyo hal muransiyo abu hurayra waxa laga sheego waxay ka qoreen abu hurayra radiyallahu anhu hadaad aragtaan waad yaabi doontaan saxaabigu ka xadiis warin badnaa nabiga sallallahu alayhi wasallam kordageen markaasaa tashwiiha iyo shubaha laga sameeyay la adda wala xisaab nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam naftiisa in wax laga sheego nabiga sallallahu alayhi wasallam in wax laga sheego oo la aflagaadeeyo oo ummadii maxay toolay lagu diro nabiga sallallahu alayhi wasallam oo la yiraahdo aniif waha violence ayuha nabiga sallallahu alayhi wasallam xasha lillah in la yiraahdo dumarku jeclaa oo waxa laga dhigo maxay toolay tashwiih nabiga lagu tashwiihinayo sallallahu alayhi wasallam shan shariicada islaamka in la yiraahdo zamanka lama socon kartaba soo in badan ma maqashaan taas shariicadii in diinta islaamku waxay ahayd عقيدة هي شريعة هي أخلاق بيهايت محل الدنيا مركع غزو فكر محون نقضاء أخلاق ده إسكا هيسو رنت الشيخ هدا دونتيد إسكا صون هدا دونتيد ساس أو كلها لكن شريعة حصو هذا القادم مكا إن قوانين عصب لغو سمايو والقوانين تاسي أي نقضان قوانين تاسي إسكو حكومة يسيد قوانين تاسي أي نقطة تااد محيطو لأدوينين يسيد هدات كهر تماددنا من الدون كآن محيطو لي آن لصعون ninkii Mussolini la oran jiray Mussolini ee ka sameeyay faashismiga Talyaaniga ayaa qaanuunkan la yiraahdo qaanuunka janaa'iga criminalkii ayuu qoray waxa wuxuu geeyay Hindiyu geeyay Hindiyay Ingiriiskii gumaysan jiray Somaliland Hindiyu ka soo qaatay haddaan idinku yiraahdo kiiba ilaa maanta lagu xukumaa ka warrab hadda Mussolini baa 1948 dhigay maxkamadaha igu yaala kaas la isku xukumaa war haynu kitaabkeeni manhaajkii shaafiiciga haynu ka eegno kitaabkii manhaajka ayaa intani ku taalaaye haynu ka eegno waa calaamad su'aal kalimaadka muslimka lagu xado dib u socod baa tahay zamanka lama qaadan kartid diintiina waxa ku jirta violence fara badan dhiig aad jeceshihiin oo muslimiinta marka muslimku yiraahdo had iyo jeer uun maxay toolayeen may العلمانية diinta iyo islaamka oo la kala saaro in dad fara badan ay dhexdaada ay ku jiraan oo islaamka maxay tolay ay ugu yeeraan dumarka oo laga dhaadhiciyo la yiraahdo dumarku islaamku waa idin dulmiyay raggu afar bay idin la guursadaan ma hadli kartaan
xuquuqdiina laydinma siinin xukun ma qaban kartaan siyaasad ma qaban kartaan waxba ma qaban kartaan dumarka oo laftoodo juhdi weyn oo malaayiin lagu bixiyo iminka dhulkii aan ka imid abaar baa jirtay abaar weyn baa jirto dhulku yaala dadka ugu badan ee ku baabaayna dumarkay ahaayeen kuwii gaaladii xaggii joogay baan ku war weydinkii dumar dhagaha nagu xanuujiye waa kuwan dhimanaya oon bay u dhimanayaan ama biyo u shubtaan hadday dumarku dhab idinka tahay wixii aad dumar u tunteen waa kuwan wada abaartu laysaye maad biyo siisaanood caws iyo wax maxaytole aad u geysaan dumarka oo lagu diro islaamka looga dhigo inuu islaamku lid dumarka uu ku yahay waa qaababka inoo isticmaalaan qodobka ugu dambeeya ee uu isticmaalaya midhihiisa keenay in muslimiinta dhexdooda la kala qaybiyo haddii lagu kala qaybin karo qabaa'il lagu kala qaybiyo haddii lagu kala qaybin karo qawmiyaad carab iyo turki iyo kurdi lagu qaybiyo in lagu qaybiyo qaar ka mid ah ay kuba dhawaaqaan oo yidhaahdaan annagu asalkaygii fircooniyiin baanu nahay oo faraacinadii dib loo soo nooleeyo qaarna ay yidhaahdaan asalkaygii baabiliyoon ayaabanu ka nimid oy dib ciraaq ay ugu noqoto ashuuriyadii oo waxaa dib loo nooleeyo juhdi badan maxaytoleeyeen la geliyo lagana boodo wixii ilaahay ummaddan uu ka dhaxaysay laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullaahi ahayd in laga fogeeyo fi nihaayana qofkiiyo afka ka muslin ah laakiin manhajkuu ku xidhan yahay iyo dhaqankuu ku xidhan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahayba ay lid ku tahay waxa uu afka uu ka sheeganayo qasbigaasi lama diidi karo waa jiraa meelo fara badan baad ku aragtaan intaasoo telefishinaa loo samaystay intaasoo jaamacadood baa loo samaystay intaasoo dad ayaa maxaytole aaminsan in laga hortago oo laga hor yimaadaana dacwaddii islaamka iyo muslimiintii iyo wadaadadii weligood bay soo wadeen labadaa qarniba waa la soo waday ilaa iminka lafteeda waa socotaa laakiin waa lowlankii aan idiin sheegay aan ku bilaabay weeye baatilkana dadkiisaa wada xaqana dadkiisa ayaa wada inuu muslimku uu sheegto abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi war waxay naga dhexeeya waa diinta ilaahay waxay naga dhexeeya waa kitaabka qur-aanka waa sunnada nebi maxamed sala allahu calayh wasalam islaamku xuduud ma laha jinsiyadda muslimku waa laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah in dhallinyarada taa laga dhaadhiciyo oy ku faanaan oy aaminaan meel allaale meesha ay joogaan islaamnimadu inay ka qiimo badan tahay jidhka iyo magaca iyo daa'ifada iyo haddii ilaahay iyo kooxda yare aad hoos ahaan ugu jirtaba intaba waxa ka qiimo badan war diinta islaamka ayaa maxaytole ka qiimo badan taa in la faafiyo oo laga hor yimaado wax allaale wixii wiiqaya wadajirka muslimiinta meel allaale meeshii maxaytole ay joogaan intaan yidhi hadday sax tahay waa min allaahi haddaan wax ku daran wax ka nusqaamiyo waa nafteeda iyo shaytaanka wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullah aqil ahaayo nabadoon ahaa reerkiisa horjooga u ahaa ayaa markuu maka soo kor istaagay buu waxaan jartay buu qutn kursufa suuf ayaan dhagaha isaga jufay buu labada dhigood si aanan ninka aanan u maqal markaasaan soo ag istaagay buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam meel qur'aan ku akhrinay ummaddii wax u sheegaya labada dhagoodna suuf baan iskaga soo xidhay buu si aanan u maqal waqaaluu laa tasmacuu لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وقالوا وحا اسكو دردارمين لا تسمعوا لهذا القرآن هكذا يسرين القرآن كالنبي صلى الله عليه وسلم هدو إذن كدوا الأخريانا والغوا فيه كو أفوف أو كو قايلية سأنا دتك الآن أولا يسرين القرآن والقرآن كان معان يقولون وعرب ويفهم دونان قلبي قودوا دقي دونان jirkooda ka dubaaxin indhahooda ka ilmayni nabigay raaci maxaynu sameeyna sallallahu alayhi iyaga iyo quraanka haynu dhigna maxay xaajis saaray maqalba ninkii markaan arkay buu yiri ayaan dhagihii ka saaray buu yiri labadii suuf ana isla hadlay buu yiri war miyaanad nin weyn ahayn may waata war miyaanad gabaya ahayn gabayaabaata war horjooga reer miyaanad ahayn may horjoog reer dhanbaan ahayn warda ninkan ilaa kaama adka wuxuu sheegayaa hadduu dhab yahayna raac hadduu qalad yahayna waad ka tegiye bal horta dhagayso sidii baan ku imid buu yidhi qur'aankii nebigu igu akhriyay baa qalbigayga degay buu sallallahu calayhi wasallam intaana ku iman buu yidhi waxaan ahaa buu yidhi adduunkaadaan kuugu nabcaa imika markaan ku maqlayna adduunkaadaan kuu jecelahay muddiyadaka ubaayicka argacanta ii soo taag buu yidhi cahd iyo ballanhaan kula gala intaan noolahay inaan agtaada inaan joogo ballan baan kula gelahayaaye
idan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ay ka bilaabatay rasuulullaahi tiisi marka ay timid ghazwul fikrigi ma istaagin waati muslimiinta dhexdooda khilaafkii laga bilaabay abdullaahi ibn saba ninka qolooyinka shiicada ee imtixaankan inagu sameeyay kooxdii al-baatiniya la sameeyay maymuun ibn al-qaddah nin la oran jiro dawladii reer bani abbaas sameeyay firqa baatiniya markii dambe dawladda baatiniga ah al-faatimiya la oran jiray labada qarni wax ka badan muslimiinta u talisay wax allaala wixii ahli sunna wal jamaa ku buuqay ee doonay inay bidcadu faafto sunnadu ay yaraato ghazwi fikriyuha oo soo jireen aha qarnigii 10aad ee miilaadiga aha taariikhdu markay ahayd 196 ilaa la gaaray 100 taariikhdu markay ahayd 1096 ilaa 1291 waa laba qarni waxay nagu soo duulay yurub muslimiinta ku soo duushay laba qarni bay haysteen masjid al-aqsa laba qarni ayay haysteen iyagoo aaminsanaa inay diinta kiristaanka ee masjid al-aqsa iyagoo hoggaankeeda ay leeyihiin muslimiin badan baa inaga laayay waxyaabaha ilaahay uu kiciyay laba nin buu u kiciyay inay inaga qaadaan qolooyinka yurubiyaanka ee inagu soo duulay nin waxa la oran jiray maxamuud az-zinki turki buu ahaa turki ninna salaaxidiin al-ayyubi buu ahaa kurdi buu ahaa islaamkan inaanay carabi kaligeed sheeganaynin islaamkan inaanay carab uu khaas u ahayn ninka turkiga buu ahaa maxamuud ad-diin az-zinki buu ahaa isaga la dagaalamay yurubiyaankii nin kurdida maanta soo ma qashan kurdida imtixaanka kurdidaas waa salaaxidiin ayyubi ahaa isna labada nin buu ilaahay muslimiinta u soo saaray labada nin baa yurub ka kiciyay dhulkii muslimiinta ahaa markay naga kacayeen boqorkii faransiiska oo la oran jiray Louis at-Taasi ayaa magaalo yar oo qaahir Masar ku taalo la yiraahdo al-Mansuura dadkii la qafaashay buu ku jiray muslimiintii baa soo qafaashay waa la xiray Louis waa la xiray muslimiintii sidii la qafaashay baa loogu talagalo waa la boqor ahaan baa loo dhaqmay islaamkii buu dhageeyay Louis isagoo xiran waa la sii daayo faransiiskii baa lagu celiyay Louis baa tale ka tagay hadaba waa meesha duulimaadka maskaxeeda labada qarni ee ugu dambeeyay waa halkay ka bilaabmeen Louis wuxuu ku taliyay wuxuu yiri in badan baynu muslimiinta dagaal foolka foolo oo seef iyo qoriyo la dagaalanay waynu ka badin kari weyne maxaynu sameeynaa buu yiri Louis maskaxdooda haynu degna buu yiri maanta wixii ka dambeeya dad fara badan oo iyaga kamidana haynu cid ku lahaano baaqaqeena iyo aragtideena iyo fikirkeennana ha lagu dhex arka iyagoon is ogeyn ha inoo eekaadaan waa meesha ka bilaabatay waxa la yiraahdo al-ghazw al-fikri halkaas ka bilaabatay marka waa markay bilaabeen maxay awal waxay nagu soo qaadi jireen dagaallo hadda maxay bilaabeen labada qarni ee ugu dambeeyay uma baahnin bay yiraahdeen dagaal in lagu qaado dadka afkoodeenu baranaynaa af carabigii baa la bartay afkii Iiraan ee farisiinta ay barteen waa yurubiyaankii afkii turkiga la bartay hargeysa waxaan ku arkay hadda nin jarmala oo PhD ku qaatay af Soomaaliga indhahayga san saaray af Soomaaligu la murmaya oo gabayadii Soomaalida oo dhan wada xafisan waa jarmal ma aha passport jarmal oo haysta waa jarmalka taqaanay pure Germany hadda indhahayga san saaray har maxaa ku kalifay baan ku anagu tamaabanu ka cararno xaqiina baanu nimido passportadiina baanu haysanayo tan cid naga kiraysataan u doondoonaynaay xad afkeeda ku fashay markaas wuxuu yiri waxaan doonayaa buu yiri inaan noqdo dadka kala taliya dawladda Jarmalka markay u baahato arin Soomaali khusaysa aniga doonayay buu yiri inaan talo dhowr maalmood kadibna gabadh baa ii timid iyadna PhD ku diyaarinaysa gabdhaha Soomaaliyeed iyadna Ingiriiska ay ka timid Oxford University bay ka socotay waxay yiraahdeen marka wax damboon u baahanahay waa laba qarni ka hor af carabigan baranaynaa quraankan baranaynaa axaadiistan baranaynaa
Helsinki beriyaan joogi jiray ayaa kulliyad faculty college lagu barto aqoonta Afrika ayaan tagtagi jiray buugaag af Carabiya taalay library-ga waxa haysta nin finisher oo gadheer leh ninkaas buugaagta ay amaahin jiray waa 9aadkii 22 sano ka hor ninkii baan la sheekaystay maalin laba kelmadood buu ninkaasi igu yiri ma ilooban taa noolahay horta wuxuu igu yiri PhD baan sitaabay igu afafkan PhD ku sitaabay ma sha Allah baa ku af Carabigan bartay buu igu yiri ya af Carabigan bartay buu waliba afkaan bartay buu yiri Jordan lahjada accent-ka Jordan ayaan PhD ku qaatay 22 sanaan qabaa'ilka Jordan deganaa buu yiri oo afkoodii soo bartay imika jaamacadda Helsinki baan joogaa buu yiri war maxaa Jordan ka doontay baa ku raadeer waan u baahanahay buu inaanu aqoontiina baranno mid labaad buu igu daray wuxuu yiri Soomaalidiina soo qaxay ee Finland iyo Scandinavia-da yimid buu igu yiri ma noqonaysaan waxay ahayd 1992 ma noqonaysaan buu yiri halkan aad joogaysaan ubadkiinuna halkan ay joogayaan buu igu yiri ma ilaahay baad nooga timid baan ku waan iska noqon bariga waan jubbaysnay wadaadadii waxaan ku jiray laha dadka hal celiyada subhaanak akee loo celinaya wuxuu yiri ninna magaalo wacay buu yiri adiguna joog nin magaalo wacay adiguna joog noqda annaba siyar joogayaa hasbunallahu wa ni'mal wakiil ma noqonaysaan buu igu yiri waxaad samaysaan buu yiri afkiinu yaanu idinka lumin af Soomaaligu yaanu idinka lumin buu yiri waxa kaliya ee haddaad aabbayaal iyo hooyooyintii ayaa Paris loo diray Madiinatu Nuur magaaladii iftiinka wadaad yar oo Qaahire ka yimido roodhi yar u duuban tahay halkan iyo subagana sita ayaa Paris la geeyay markaas jaamacaddii Sorbonne lagu dhex tuuray markaas falaasifadii Faransiisku yiraahdeen soo fadhiista hadda waxbaanu idin dhigaynaa markaas quraanki la kritisaas gareeyay sunnadii la kritisaas gareeyay af Carabigi wax laga sheegay raggii tagay iyagoo azhariyiin oo cimaamada xiran cimaamadii bay iska soo saareen khamiisyadii bay iska soo saareen mid walba xabad yar oo Faransiis u soo guursaday bahaltaayo dheer isagoo ku xiran buu dhin walba soo noqday أبو رفاعة الطهطاوي طه حسين محمد حسينين أبو كمال أبو المجد قاسم أمين ننكي قرأ تحرير المرأة أقرن قيس دي طبانات فرانسيس كان لقى صون نقضي حتى شيخ وحق جيرا نكي محمد عبد لو نجري مصر قها انتو باريس تجي نظافة يا كلا دنبينتي يا ترينا ذي يا جامعة ذي هي درك نظيفة اللي حريه يا كافيه اللعب يا كافيه نظيفة صو حسوسي قاهرو كيميدو دكنا markaas kelmadii ugu horeysay wuxuu yiri waxaan ka imid dad muslimiin ah laakiin islaam aan haysan waxaan u imid buu yiri dad aan muslimiin ahayn laakiin islaamka haysta uu dawaqay baash halkanayba taalaaba marka halkan timaadeen meelan xogaa idinkuba hoosta wax iska oran marka meelahan nimidaynu waxaan aragnay miyadan isooran arbeeshii yareeda imtixaankeedu joognay sawtan halkan okay marka dhakhaatiirta gashida jaamacadaha gashida kala dambeynta iyo xushmada iyo maamulka ma kala aragtid hatta afka hadaanad ka oran soo hoosta kama tiraahid iga walla tan iyo taas isku mid ma waxa la yiraahdaa af Carabiga inbihaar waxaagii baad qoorsanaysaa taadii hoosaad qoorsanaysaa markaas waxaad doonaysaa wax allaala wixii adiga taadii hore ku xasuusinayo idil ayaad nacaysaa hatta haraga haddaad iska saari kartid dumarka qaar baaba iska saare haddaad iska saari kartid haraga kaana waa iska saari lahayd si aadanad wax allaala wixii waxaad ahayd ku xasuusiya aanad u soo xasuusanin halkee lagu looltamaya ma batrool baa la isku haystaa ma dahab baa la isku haystaa ma badaha badmarayka biyaha la isku haystaa ma dahabka dhulkaaga ma uraniumkaaga xal ugu fali intaad batrool leedahayba wadannada muslimiinta waxa batrool dhulkooda ku jiro oo dhani warshad kaliya ku kiciyaanba ma lahe batroolka meel cabidee soo in laga iibsado maaha warshadaha la geeyo maaha waxa allaala waxa khayraad dhulkaaga ku jira warshad aad ku macmashidba ma lihide
maxaad meel kale ka dooni markaynu ku soo ihraamna xajka markaynu tagayna labada mare cadcad ayaa China inoo soo sameeyaa soo meedan arag made in China iyo made in Taiwan cimaamadaha aynu wada xoranahay oo meedhan bay hoosta kaga wada qoray Switzerland baa sameysay oo cimaamadeenu salaada Allahu akbar ku leenahay wa salaadihii baynu Switzerland wada xoranahay shaararkii baynu wada made of China wada xoranahay حرمكي يا حجك لبيك اللهم لبيك بركينو لeenahay bay hoosta ka qoran tahay labada mare cadcadaynu ku xajiina China soo armeenu sameeysan kari weeyna laba maro cadcadaynu ku xajino ummad halka maraysa oo wax allaala wax walba inay dibad ka keento maxay toole u diyaar ah intaas oo dhan laga madaxa marka meesha ugu muhiimsan ee lawlanku ka socda waa maskaxdaada waa halkaas انت electa gabigoodu beeg nin Japanese oo engineer noogu yimid Hargeysa jaamacada wax ka dhigdhignaayo rag iska celiya ugu jirta waxa nin baa noo yimid professor oo wax noo sheeg baan ku sabab ciyalka wax ugu dhigtaanba markaasaan ardaydii dadkii wax weydiinay baan ku jirno waxaan ku niri Japan hadaa tihiin maxaad haysataan natural resource maxaad haysataan ma diamond ba ma dahab ba ma bir ba maxaad haysataan id leedii wax allaala wax natural resource ba malihin buu nagu yiri professorka wada soo idin adduunkii haysta baan ku niraahdaa maxaad wax ku haysataan de maxaad wax ku qabsateen halkaas intuu gacanta madaxa saa ugu qabtay ayuu yiri ceelkayga anaga waa kan buu yiri kan baanu qodnaa buu yiri ceelka idinku batroolay waxbaad qootaan buu annaga qof kasta oo Japanese maskaxdiisa noo ceelo buu ceel batroola halkaas aanu ka soo saarnaa buu afkaarta iyo aqoonta asana adduunku qabsanaa halka lawlanka marka waxa weeye muslimka qalbigiisa iyo aqligiisa in la dago cidina kuma oranaysa gaal dhaqo cidina ku oran maysa nabi maxamed ka sheegay sallallahu alayhi wa sallam adigoo tukanayo oo soomayo salaadaya ayaad hoosta haddana iyagii ka jeceshay eegada subhaanak hadda waka xajka jooga labbayk allahumma ku guraya ee ka quraan badan haduu doono haddana sidii ninkii qaasim ee Hargeysa ka gabiyay waxaad moodaa buu adaf Soomaaliga ma aqaane waxaad moodaa buu yiri kaarkii aan diray buu yiri ninkii ugu dambeeyay bari saab Hargeysa ka noqdo ba kaar la oran jiray kaan diray iyo ka daarta galay buu yiri waxba uma kala duwana dushuunba kana waa madow yahay bulkaasina waa cad yahay lixdankii buu mooday xorriyadii inuu qaatay markii Afrika been loo sheego la yiri xor baad noqonaysaa miyeen xorownay yaa inaynu xorownay way naga daaleyno waxay yiraahdeen adeerayaal haynu iskaga tagno deedna qaar inaga mido iyagu ay barbaarsadeenna way naga tageen korna remote kaas ay naga bilaabeen yaa ku yiri xor baynu qaadanaa xorna baynu qaadanaa ilaa maanta konton kaasanno meelo fara badan ay ka soo duushay leeyahay warbatii hore ma ku noqonaa غزوة فكره قرنك سجال تبرات بو بلا بدولمات كمسكحه مي إلا وحب بلا بعث الرسالة رسالة دين محمد مركي صوب بعد صلاة ما لم بوجي بي لكن ما لم بوجي بي قادنس ميان النبي محمد صلى الله عليه وسلم لفتيسة على مد سؤال ما لا صارن سدت كمسلمين تلوجت دذية النبي اللوجت دذية النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون ميانا مسكح دقال هذا هيد وقالوا وحي هذين يا أيها الذي وركاغنا وها نزل عليه الذكر حسك كركيس للدجيو إنك لمجنون هر قريش بال الله منو والا بين الراعي صلى الله عليه وسلم ودولمات مسكحات وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب وعجبوا يا بيهن قريشي أن جاءهم منذر منهم ما إنك أيقانين إن أيديس أيقانين إن أبتجيس أيقانين أبتجيس أيقانين بني عمومة وبني خؤولة لبضبا أيقانين من كاسب أنت وإحنا برا يبين هذين وقال الكافرون هذا ساحر كذاب مجنون ساحر كذاب واللي يرضي بقى مسكح ذوذا لحظة يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن هذا إلا إفك افتراه
وأعانه عليه قوم آخرون إن هذا قرآن كان إلا إفك وبين أبور إساقا بين أبورتي دول كلينو أركيننا هبين كيني وحصو قرآن وإنتني وبين أبور marka intaasoo dhan ay yiraahdeen ifk iyo saaxir iyo majnuun ay nabiga ku yiraahdeen sallallahu alayhi wasallam ayaa waxay noqotay inay quraysh oo dhani iyo jasiiratul arab oo dhan hoos la iskugu dhigo la yiraahdo makka waxa ka soo baxay nin nabinimo sheegtay laakiin hadal macaan oo dadka qancin kara iska ilaaliya yaanu idin sixrina waa saaxire saxaabadii waaweynaa markii dambe kamidoo gabaya ahaa oo caaliina إلا مبشرين ومنذرين أنبياء إلهي وحان أصدر أنبياء إلهي إن الجنة إذن كب بشاريان نارنا إن إذن كدقان وهوش أنبياء إلهي دعادنا هوش أنبياء قبل إلى يوم القيامة ورجد كجنة لغو قلا عدي راعسة ورهو جد كان النار با لغو قلا عدي محيطه للراعسة وما نرسل المرسلين أنبياء إلهي وما صدر أنبياء إلهي إن هوشا كلية قبطان مويان مبشرين ومنذرين ورجد كان لغو الليباني هرتين با لمري صلاة يا صوني يا حج يا تقوى يا ذكر يا عبسي إلهي رغبة يا رهبة يا توبة يا أوبة والليهي جنة لغو قلا واجد كاسوا قال لما يا معصية يا بدعة يا خلاف يا أمور حنا هلا إسكا إلالي نار بالغو قلاي محير الله ويجادل الذين كفروا بالباطل ويجادل وفعل مضارع يدل على الاستمرار كوي هرنا واجداليا إلى يوم القيامة وامر بيان ما استاغيو وجادل الذين كفروا مؤرا ويجادل الذين كفروا بالباطل دول كي باطل كهركع هيي باطل كودي وكو أدقي هنا ولبا وكم مرميان بير الله سبحانه وتعالى محي مرميان ليدحضوا به الحق waxa ay u murmayaan biiro maalinba aqoonta ay u kobcinayaan u murmayaan xaq bay rabaan inay ku buriyaan ay ku zuuliyaan wattakhadhu ayati wama unziru huzwa waxay ka yeeleen biiro aayadahaygi quraanka iyo sunnadii wama unziru wixii looga digay wayba ku jeejeesayaan biiro Allah subhanahu wa ta'ala waxa kaloo inoo sheegay ilaahay markuu qaanuunka tadaafuc ay nooga waramayay muranka inay dhaafi doonto oo wuxuu yiri walaqad arsalna ila thamuda akhaahum salihan muxuu nabiyullaahi saalix qaban an i'budu allaha warho ilaahay caabuda maxay sameeyeen fa idahum fariqani yakhtasimun al-mukhasama jadalkii maxaa ku xigaya al-mukhasama wala socolaadinaya indhaha la isku gubaya afka laga xumbaynaya wajiga la isku dabaya farta la isku fiiqaya mukhasama ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalna ila thamud waxaan u diray akhaahum walaalkood saalix saalixow maxaad ku tidhaahdaa an i'budu allaha war tawxiidkii iyo iimaankii horta hala idinka helo كلمة مركو يري رير ثمود محي نقدين فإذا هم فريقان لبا كوحود بين نقدينو يختصمون متكودبة ككله خصومة عولات دوت كدلتي أوجد مخاصمة أيا كدلتي بولي الله سبحانه وتعالى وينوصي وذا الله سبحانه وتعالى وحين الليهي وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق واسلا ايدهم لما معنى تهي waxay ku murmayaan baatil bay ku murmayaan baatilka la qurxinaya qofna oran maayo khamriga waa maxay tole shay qurux badan laakiin macna kale loo yeelaya sharaab kuxuuliya waan ka sheekayn doonaa hadii lahayd zinada cidina toos loogu dhacal oran maayo macna kale ayaa loo yeelaya xijaabka gabdhaha laga dhigaa la oran maayo maxay tolo xijaabka in la iska dhigaa waa fiican yahay macna kale kelmad kale lagu qurxiyay ayaa loo yeelaya wajadalu bil baatili baatil ka lagu mujaadaleynaya horena waa ugu mujaadaleeyeen ila yawm al qiyamana waa ku mujaadaleynahayaan liyudhidu bihi al haqq fa akhadhtuhum fa kayfa kana iqab markay ku murmeen buu xaqqa inay la dagaalamaan labadii fariiqaan mukhaasamadii waa halkeedii laakiin tii ilaahayna hay loobina
تي إلهينا هيلوبنا وحيري فأخذتهم كوي باطل كوذي وان قبتي بيقول الله فكيف كان عقاب رسول الله نوحي نوشيك صلى الله عليه وسلم إن الله لإنتو دون باطل كهبرروا ها برر كان عذر كاكينا هنا حورن مايو لأن ناحتاك وعافبات لكن هبرروا ها كليها حنونا يهدو دون إلا باطل كيلين مقاسمنا وبرري إنتو دون باطل كهبرروا إلهي وحو النبي محمد وحو حديث صحيح نوشيك صلى الله عليه وسلم حق على الله تعالى ألا يرتفع شيء في الدنيا إلا وضعه الله عز وجل إلهي حق بيكوتها اسكو واجبية إن أنو باطلي انتو فافو أو برروه وصرين إلا إلهي هوس وصوت لغو نبي محمد نوشيك صلى الله عليه وسلم هل كاسا وحانو قد بينا مركا هدان كبحو doodan iyo murankan iyo gaal iyo muslim iyo sunna iyo bidca iyo waxani inay tahay qaanuun ilaahiya inay tahay markaan ka baxo warba halkan duulimaad kale leeyahay maskaxda lagu soo duulay leeyahay muxuu yahay horta ummadii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ahlu sunna ilaahay wuxuu ugu sheegay inay yihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah إلهي باتو نسيه هرتا تاس هذا يلسن هذا إسقورسن إلهي با سبحانه وتعالى ما أنت أنك كركي سعد لا إله إلا الله محمد رسول الله اللي هدي أنا جرين أنك كركي سبعد بكم مسجد ولا لهي لا تقوم الساعة إلا على شرار الخلق نبي محمد بلغها يا واحد صحيحة يوم القيامة وحا ودلك دتك كدل دعا دتك حن أشرارت أهو كليو دلك كنول ومؤمنين معاه هلي انتانو يوم القيامة دعين بو النبي صلى الله عليه وسلم يلي إلهي وحو أصدر ريح طيبة دبيل عافمات قبته مركاسي قبتها جميع أرواح المؤمنين من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله نفتا يدباشاس أيا قبط الروحيسة يا دولك كسوهرا قال مرحدو دولك قال كسيهري سي جوجتان كيسا إلهي أكتيسا قيمة كمالها جوجتان كأدنوش هي جريتان كأدلتان أتكون دحتو كنيسة دولك كوركيسا مؤمنكو أيو إلهي دولك سبحانه وتعالى وكحفظا قرنكي سقالي طبانات ميلادي هاي كي لباتناد نافي لبدا قرني لبا قرنية waxay ahaayeen mustalaxani termigan al-ghazw al-fikri oo aad ugu soo ziyaaday wadanada muslimiinta dood weyn baana ka dhacday ninkan muslimka ah cilmigan sociology-ga odayga uu ahaayay taariikhdana aadka u akhriya ibn khaldun rahmatullahi alayhi ayaa waxa uu qorayo maanta lagaga wadabadayday wuxuu yiri marka lawlani dhaco ila waa la kala badiyay soo lama kala badinayo marka la kala badiyo buu yiri qofka laga badiyaa wuxuu had iyo jeer isku eekaysiyaa ka badiyay wadanada muslimiintana labadii qarnay saddexdii qarnay ugu dambeeyay cagta la geliyay cagta ama ha noqoto ciidan siyaasad dhaqaale kala dambayn midnimo waxa laala wixii xoog lagu lahaan oo dhan muslimiinta waa laga takhalusay markaasay muslimiintu si ay isku yeelaan haddaba inay soo baraarugaan ayaa waxay yiraahdeen war maxaynu sameeynaa kitaabkoodu dib ugu may noqon in badan oo kamidii ila waa laga shaqeeyay waxay yiraahdeen war haddaba maadaam Yurub ina gumaysatay oo ina laga xoog batay oo dhulkeenii la qabsaday arsidooda haynu isku ekaysiin hadda waynu horumari doonaa qarnigii 18aad dhamaadkiisii ayaa nin qaahira ka talin jiray khideewa ismaaciil la yaraayo reer maxamed cali boqortooyadii maxamed cali ka soo jeeda ayaa wuxuu faransiiska u diray culamo azhar wax ka dhigan jirtay koofiyadihii xiran cascasa cimaamada xiran ودع الحرام فليس من
gaar maaha aadamaha oo dhan baa qawaaniintaasi u qabanaya mu'minku u qabanaya kaafirkana waa qabanaya qaanuunkaasi saalixa qofka wanaagsan buu qaban caasigana wuu qabanaya qofku isaga oo wadar ahoo keliga ah ayuu ku qaban isagoo majmuuco ahoo qoys iyo family iyo dawlad ahna waa qaban waa sunan cid si gaar ah kalgacayl gooniya qawaaniintaasi uma hayso cid si gaara loo koolkoolinayaa ma jirto qaanuunkaasi cidduu qabto waa qabsoomay cidda uu ku dulfulo waa lagu dulfulinayaa cidda qaanuunkaa ka badbaada ee jidkii ilaahay ugu talagalay lagaga badbaadayay la timaadana waa ka badbaadaysaa qawaaniintaa waxaa ka mida qaanuun la yidhaahdo sunnatu tadaafuci sunnat attadaafuc ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa inoogu sheegay fahal yanduruuna ilaa sunnatu alawwaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illaahi taxwiila qaanuunkaa ilaahay waa cagaf meesha uu dul maro cid allaale cid ka leexin karta ma leh yahuuddii madiine joogtay baa iyaga oo muslimiinta duraya ayaa waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh ubadkii ilaahay iyo kuwuu ilaahay si gaara u jeclaa baanu annagu nahay bay yidhaahdeen jannadana keligayaa gelayna bay yidhaahdeen nasaaradii baa maqashay markaasay iyaguna ka daba dhawaaqeen janno keligaynaa gelayna bay yidhaahdeen nasaaradiina waa kiristankii muslimiintii baa maqashay iyaguna ficil baa qabtay ilaa nin weynoo bilaa ficil nin ma ahe markaasay yidhaahdeen wallahi inaana yahuudina gelayn kiristaanna gelayna keligayaa gelayna bay yidhaahdeen meeshaa jannada la yidhaa laa shak ina diina cinda allaahi alislaam ilaahay agtii waxaa keliya ee janno lagu galaa waa diinta islaamka qur-aan buu ilaahay ku yidhi muslimiinta arrinkaa sheegtay keligood jannada inay gelayaanna waa dhab laakiin ilaahay wuxuu doonay saxaabadii nebi maxamed la joogtay xilligaana sala allahu calayhi wasalam duruus inuu baro innaga oo gadaashoodna midna darsigaasi inuu inoo yaallo ilaa yowma alqiyaamaha markaasaa waxaa la yidhi war bahashu sheegasho ma aha magac ma aha aabbaha iyo isirkan ka soo jeedaa sidaa ahaa ma aha laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal qaanuun bay noqotay war janno camal baa lagu galaa iyo iimaan qalbigaaga dega iyo acmaashii jannada lagu gelaya oo laga helo si aan markaa lama odhan kiristaani ma gelayo yahuudi ma gelayo muslimiin ma gelaya lama odhane ilaahay qaanuun wuxuu dhigay jannada lagu galo wuxuu yidhi mu'min ciddii la ah camal saalix ahna la timaada ayaa jidka qaadanaya attadaafuc in la isriixriixo xaqa iyo baatilku inuu lowlan inuu ka dhaxeeyo iyadna waa sunna kowniya walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin ilaahay wuxuu leeyahy subxaana walowlaa dafcu llaahi qiro kalaa jirtoo ku akhrida qiraa'a iyadna sabciya ah walowlaa difaacu llaahi dafc iyo difaacba waa lagu akhri walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin haddii ilaahay aadamaha xaqa iyo baatilka wada dhexdooda lowlani haddaannu ka dhaxayn lahayn lafasadat alard tusaale oo hadduu maanta muslimkuu sarreeyo kitaabkii qur'aankii sarreeyo sunnadii nebi maxamed sarreeyo gaal dhulka ka dhammaado maxaynu ka qaban lahayn adduunka maxaa laga qaban lahaa sababta hawshii dhammaatayba dhanka kale ka soo qaad haddii muslim cagta la mariyo diintii islaamka la aaso sunnadii nebi maxamed god lagu rido dhulka keligii gaal u soo hadho maxaa adduunku u sii jiri lahaa sow ilaahay beri horeba cawda uma goyn lahayn subxaanahu wa tacaala idan
sii jiritaanka adduunku uu sii jiro ayaa waxa markhaati ay ka tahay inay labadaasi ku looltamayaan xaq mu'miniin baa wada baatil gaala iyo inta ag joogta ayaa wada tusaale kale oo maanta haddii baatilku yar murqaweyn yahay tilmaantiisu sarrayso dhawaaqiisu dheer yahay meel dheer laga arkayo macnaheedu ma waxa weeyaan ilaahay baa baatilka jecel miyay macnaheedu tahay xaashaa lillaah cagsiga haddii maanta islaamku gurguuranayo taag iyo tamar yar yahay gacanku gabbad yahay isaga laftiisu isdhowrayo wada nabar midhana meeshaa taabatidba uu ka damqanayo macnaheedu ma waxay tahay ilaahay xaqa waa necab yaho waa ka soo horjeedaa xaashaa lillaah baatilkaa durkay ee meel dheer gaadhay heer uu u murqa sheegto xaqii uu gaadhay macnaheedu waxa weeye dadkii baatilkaa waday ayaa ka dheereeyey oo ka tamar badiyey oo ka raganimo baday intii xaqa waday waa ku dhacatay aan kuugu celiyo ilaahay baatil ma jecla inna allaaha laa yardaa licibaadihi alkufr ilaahay addoomihiisa gaalnimada uma ogolo faxshaa iyo munkarna ilaahay waa inaga reebay ee baatilka dad baa u soo jeeda hadh iyo habeen oo jaamacada u qoray waan ka sheekayni oo buwaaga lifa oo filima sameeya oo haddii eebu kuro ciidan leh oo dhegadhegayn leh oo indhayn leh oo da shaqaysanaya dee dawa kaa durkay durkay kitaabkii iyo sunnadii iyo kutubtiina dee rag baa waday dee kitaabka iyo sunnadu mushkiladda ma aha mushkiladdu waa halkee markaa soo ima fahmin waxaan ku qaadanayaa ii markhaati ah dhawaaqii cumar bn alkhataab radia allaahu canhu wa ardaah allaahumma innii acuudu bika min jaladi alfaajiri wa cajza athiqati ilaahayoo waxaan kaa magan galay buu yidhi cumar bn alkhataab faajir soo faajir garan maysid faajirnimadiisa haliyey ku ah allaahu akbar oo fariid ku ah oon qarsanaynin oon xumihiisii qarsanayn oon baatilkii qarsanaynin faafinaya allaahumma buu yidhi cumar ilaahow adaan kaa magan galay jalad alfaajir xumihiisii fariid ku ah maxaa ag yaalla allaahumma innii acuudu bika cajza hiqa kii kitaabka iyo sunnada hayey diinta iyo wanaagga hayey oo daciif ah kaana ilaahu adaan kaa magan galay buu subxaanahu wa tacaala idan markaa lowlankani waa lowlan ilaa abadi jirahaya wuxuu kadaalika ilaahay inoo sheegay inuu ku bilaabmayo lowlankani muran jadal wamaa nursulu lmursaliin cilaaqadda idinka iyo ubadkiinna idinka dhaxaysaa buu yidhi number 1 waa language waa afkiinna buu yidhi wax allaala waxaad halkaa ugu timaadeen turjuma buu yidhi inta baraf iyo inta geedad iyo inta loox iyo inta miis iyo inta aqoonee finishkaad ugu timaadeen turjuma buu yidhi af soomaali u turjuma afkiina hawaayina buu yidhi haddaad afkiina weydaanoo aad ka tagtaan buu yidhi kelmaddaas igu yidhi finish madmadow unbaad noqon doontaan buu igu yidhi markaasaan la kaftamaan ku yidhi anaga afka waxaa nagaga daran baan ku yidhi diinta muslimiin baanu annagu nahay intuu farta ku fiiqay turki meel kuwaasiba muslimiin bay ahaayeen buu yidhi 150 sano ka hor bay helsinki soo galeen oo waddankii ugu horreeye la galo ayay Finland ahayd 150 sano Tataristan oo dhan baa u soo qaxday beriga annagu haddaanu Soomaalinahay aanu tagnay Finland gebigooduba waxay ahaayeen 1500 oo qof oo Tatariya finishkay ka guursadeen masaajidadii ay aabayaashood dhiseenna ubadkii yaraaba dib u iibin jiray oo kalaabiya wax ka maxay ay ka dhigi jiray subxaanallahi alcaliy alqadiir wa atuubu ilayh waxaan xasuustaa markii aan halkaa aan joogay dhakhtar yar baan caafimaadkan wax ka yar barbartayo dhakhtar baan tegey meesha elder homeka caruurta lagu hayo dadka waaweyn lagu hayo markaa islaamo waaweyn baad habeenkii aad cuntay wax siisiinaysaa soo ma markaasaan hoosta ku yar odhan jiray markay dhakhaatiirtu iga tagaan islaamuhu la waa da'e war laa ilaaha illa allah dhah intaan finish ugu sheego xataa islaanta weyne finishka xataa
لكو كانت أنا خاطرت أسكير إلى لو رجري سنوكا يلا يوم الله متهن أن الله يا محمدون هنم بروفيتا يا تعرف أسكير يا ماشي لقى مستافرين فلين تاير بس لا وسير ديبو سان مدة رجوع آخرين مرة بهبي كي مدة رجوع شيء جاي أيوم بإسلامي أنت خانت فرتين بكتاب قرآن صوصات ما أول مسلم بانا هي بيت لانو هذا مسلم ها مسلم بانا هيو إلا هو عروتي تتارك عروتي ذي كي مادة الكائن حتى لك يعني أفكا مهم وحيابها أمضاها لو كلا بدلوي نكا فرنسيسكي محير وريارهن dadkan maskaxdooda han diraasin afkoodana han barano haddaan idin sheega ka warrama kitaabka maanta lagu baaro alphabetic lagu baaro axaadiista nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam nin mustashriqo gaala qoray mucjam al-ahadiithka nabawiga ah wadaad aan gurigiisa aanu oolinna ma jiro معجمك الفابيتك لغو بارا آياتها قرآن كان وحا قري جرمن قال كور أريكا سي درن خوشيغا ننكي هتلر لورن جيري جرمن كان هايستي أغار كين الدي وحو سمي ميوزيوم قولي أنكو جرنا أو كلا وحو بلابي آياتها قرآن إنو آيات بسم الله الرحمن الرحيم وح الله لوح لغا يري أودن إنو خانت أفرو الحمد لله رب العالمين محل جيد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لحكن يلا بقول يدور يصدق كآيات أودن أيو آيات أيو أروريين أي أفهمان كتاب القرآن كمحية دولة مسلم وسمي سمجرته غير بني أمية ما سمين غير بني عباس ما سمين دولة عثمان كم سمين جرمال كاي سميه ومركي محي أقون تاني هي أي دراسين ين بريئين قميستين كتبتين يوم بالله حذي حقا سامحيته لولا كعي محي نقربان مركا دولمات كمسكح محي ربان ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى وقابك الله سكودا قال لما قاب كم إن هدي أبو كورو يهي مسكح هذا أذيقو إسكع عاصمات قبا إن مسكح هذا للدقو شان قضب لح قضب بان كقبل حدونا يو إيه حري قاببك أي واستعمالان كو waxay isku dayaan tashwiih aqaa'id almuslimiin dhalinyarada barbaarta dhalinyarada yar iskuulada ayaa la bilaabaya aqeedadii muslimiinta calaamad su'aal in la geliyo manaahijtii la qoray yaa manaahijta inoo qoray curriculumka waxbarashadii ay inoo qoray Zuwaymer buha nin British oo cad buha oo laga keenay qarnigii 18aad London laga keenay Suudaan buu degay deedna Qaahiru degay waxa laala waxa curriculum wadanada Carabtu ay wax ku dhigtaan oo idil Zuwaymer baa dhigay waxyaabuhu ku qorayna waxa kamid aha imikaynu maskaxdooda degaynaa tii umba lagu celiyay tii umba dib loo taabacaa meesha aan ka imidna imika UNESCO iyo UNICEF iyo UNDP iyo innal ladina kafaru iyo wax far badan de kuwaan baa curriculumka noo qoraa naga nabiga hadda tiraad waradeer UNESCO baxay noo qori muslimiin baa u dhahay haanu curriculum haanu qorano ha intaadan kacad inteedaan isgaarin qaar madmadow baa ka soo horeeya kacad maxay koodaan ma kuwii yaraabaa tahay kuwii xadka jiraata maad nagu dhex qarxide hormay ma qarxayna buug baynu ka hadlaynaa waa curriculum inagu aynu leenahay inuu qorano UNESCO yaani waxba inoo qorin hadday shilimaadina siinayso shilimaadka yar haynu ka qaadano laakiin inagu haynu qorano anaa garanaya ilmaha yar wuxuu u baahan yahay anaa garanaya anaa wax u dhiga waa dadkaygii anaa taariikhdooda aqaan awowgooda anaa aqaan dhulkay degan yihiin anaa aqaan baaxadda uu ku fadhiya anaa aqaan diintoodana anaa aqaan de philosophy of education wax la yiraahdo jira aqoontu ma aha waxaan tabuurda lagu qorayo ma aqoon kasto adduunka la dhigo philosophy baa ka dambaysa hadda tahay leftist qolooyinka yasaarinta falsafad baa ka dambaysa haddaad liberal tahay falsafad baa ka dambaysa haddaad tahay maxay toolay qolooyinka leeda alwujuudi waxba aanad aaminsanayn atheism haddaad tahay falsafad baa ka dambaysa war physics iyo mathematics la dhigaya ma aha falsafad baa ka dambaysa
warmarkaynu manaahijta aynu dhigayno falsafad islaamika ah falsafadeennii diinteennii islaamka haynu ku qorno waxan maxaynu doonaynaa inaynu soo saarno iyagu waxay rabaan inay soo saaraan citizen qaanuunka u hoggaansan adiguna qur'aanku wuxuu ku yidhi citizen ma taqaanid wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun adna waxaad rabtaa mu'min saalixa inaad soo saartid meel allaala haddaad boon ama baariis ama bakiin ama berbera ama baki meesha aad baydhabana igu dar meel allaala meeshaad doontid marka aad joogtid mu'min saalixaad rabtaa adigu idan juhdiga koowaad waxay geliyeen caqaa'idka muslimiinta in tashwiih in la geliyo laba qur'aanka kariimka ah way daraasayeen wayna yaqaanaan aad bay inooga aqoon badan yihiin waxay yidhaahdeen war qolooyinkani waxaan ay muslimiintu baa la yidhi lafdhabarkooda iyo mishiinka istaaraa waa qur'aanka iyaga iyo qur'aanka haynu kala fogayna baa la yidhi iyaga iyo qur'aanka haynu kala fogayno intii niimka Soomaaliya wax ku soo baratay بريجي كعانك أنت كهر سبا معلن كده جري قرآنك حسدابها دين حسدابها دين تلقوا دي جري معلن كف عربي قد جا محوها مدير روتيا هذا بكور تدخل روتيا دبعته وما هيصنّو حسد وجودهم بيسال لجيا لعقته وغير بالصيا معلن يرو إسكليته أيال ورنجي معلم الديانة كفيسيكسك يا إنجليشك يا ماتماتكسك دي جاينا inaan dhalinyaro oo lacag badan la siinayo ubadkiiba maxaa lagu kicinayaa haddaad diinta dhigataan sida kaan baad wadaa dufan milyan ahaan doontaa haddaad dhigatid fiisigiskii waxa haddaad dhigatid sida kaas aad dhalaali doontaa maskaxda halkaas lagu kala dhaqaaqayaaba wadaadkii maxaa ku haray المنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع انت سأل يريدك كتبت اسكا أخا خريستا انت لكن بريليانت كأقونت الله هيدنا